gudeedka al shabaab waa aha yaa kugu daray waalidkaaga saal lagu daray ishe way daray maan yaa lay bay way daray aha ha wadaakaaga magaciis hasan siyaad abdurrahman abaha manuli maya yaa kugu daray adiga adeerkay adeerka maxuu ku sheegay maxuu ku dhahay ma ma ay laakiin daray gaada yare aha ha anina bay ay daray aha ha haddii yaa ku wadi yaa aad ku dhahantay si u bixisay intee u socoto yaana ku hagaay adiga yaa ku hagaay ana babay dayo koy baylo baara kuray amara koy amara ba ku taawi hatana suuq baad koy la dheer suuq baad le koy aha kadib intee u socoto eel dheero dadkan oo gabdhaha kula socda yaa istaqaanin intaas ka soo raacdeen maya baawar kale ku kulanay aha qof oo ku wada ma jiro oo suuq baad yaa ku geeyay yaa ku maya bajay leeray tan suuq baad le koy baawar kuma tidan aanay qabade shawaab By the way, came on. So I'm even telling you about it. Other character. Say, Madame Harikil Zubile or Shabab Kanagate or Lanshabi looking to the day. I will look at it very much. Well, it's going to grow up. How can King Kadare, Mila Sahadir, could be? How can he fall in the little? I out at him with the high. Other character. Other kind of ruby. Baddy. Mela ruby. Anna Larrington. Lankal idar magaje. Muhammad Ibdilil Aralai. Mwishanum Kasayan Magashi. Yeah. Ibdil Shayamat Karamal Aram. Mwish Makasau. Anna Mugursen. Ko. Lamkurian il Alatia idarin. Mhm. Mhm. By the way, there she baddy. Eh? Yakimadi. Bay dhawaa ku imaaday. Mhm. Gaar ahaan gurigaaga joogay waalis oo doontay. Mhm. Aa bay iga daray. Mhm. Yaa ku soo doontay? Yaa? Yaa ku soo doontay? Ninka dadkiis. Mhm. Magis Abdullah. Mhm. Bay dhawaa gaari ku soo raay Muqdisho imaaday. Amar baa halka ku raay suubeeda la oo gaawday. Mhm. Mhm. Intee u socotay? Eel dheer. Mhm. Ninka hormu aragtay ma taqaan? Maya. Taleefan waas kan hadal nigriga imaarkin. Ya ku hagaa adiga ku caay oo xagta ku dhahay. Isi. Aha. Gabdhaha ma yaqaan istaqaanin saracdeen baydhab. Baawr kale ka wad kulumni. Adin ninkii ya kugu diray intee ka imaatay intee u socotay ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa soo dhawb. Waalidkay in gudare Sumaay ka imaaday. Aha. El dheerin soo daay. Aha. Suqbaad kale in salaaman. Aha. Adiga ma yaqaan sanad jirtaa? 14. 14 sano. Aroos ma gaad? Yaa ku gudara markaa adeer yaa ku adeerkay muxuu ku dhah ninka tiseeri aha ee leerin baaseeri aha ninka ma taqaan adiga daarak maya ee leerin soo dhig